cadaalad halka sheegoy qof cadaalad la waay lan goog badan male aan dagaalkiigoona male saxaabada qalsiina male lan ka naftoo le naflama lan la male dagaal wada gorode lan lan goondiyo male lan idin lan goondiyo male laani beeshiga lan goondiyo male suurtagal waxay tahay mar walba sida muuqata xataa haddii aysan toos ula safan idinka la dhaho lafta gareen oo aysan lafta gareen inta raadiyaan aysan aadin lafta gareen aysan u tegin waxaa dhib ugu filan Sheekh Aadan Madoobe isaga aslanba isagoo cusub oo maamul cusub ah inay odayaashii dhaqanku ay ka soo horjeestaan saad og tahay mawlido wardegdega magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba lagu kala tago iyada oo sida wararka aynu ku helayno isla markaana xogaha soo gaaraya ay sheegayaan in qaar ka mid ah shakhsiyaadkii foolaadka u ahaa ama markaasi horboodayay gulufkii meesha looga saaray hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare mar kale ay cabasho ka muujinayaan hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe sida wax u maamulay sidoo kale wixii ay filayeen oo meesha ay ka waayeen waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah waxgaradka ama malaaqyada gobolka Bay gaar ahaan magaalada Baydhabo ka soo jeeda oo iyagu markaasi ka digay in Sheekh Aadan Madoobe uu qaado wixii ay Laftagareen horay markaasi ugula dagaalameen oo ah in xuquuqdooda la duudsiiyo kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah malaaqyada oo markaasi gordhoweed shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo hanjabaad adagna u diray Sheekh Aadan Madoobe sidoo kale maamulkiisa inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay koonfur galbeed cabsida laga qabay maamulka Aadan Madoobe gabi ahaanba uu fashilmo oo meesha uu ka baxa Laftagareen oo si fudud markaasi kula wareego magaalada Baydhabo iyo guud ahaan mar kale koonfur galbeed xogtan ayaan kula wadaagayaa inta tabintan aynu ku guda jirno sidoo kale malaaqyadii maanta Baydhabo ka hadlay ayaan codkooda kula wadaagi doonaa anigoo sidoo kale ka wareystay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo saameynta Sheekh Aadan Madoobe ay ku yeelan karto dadka cabashada muujinaya ee ka soo jeeda gobolka Bay maamulkiisa waxaana ka wareystay xaaladahaasi guud ahaanba ee Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyay ee guud ahaan koonfur galbeed Soomaaliya soo dhawaada wada muuqaalka like share aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo hadii aad horey noola joogto ku mahadsantahay hadii aad nala joogina nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibada aynu markasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka hagaag magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa u muuqatay in mar kale qarka u saaran tahay in gebi ahaanba lagu kala tago isla markaana xubno kale oo dhaliilsan hab maamulka Sheekh Aadan Madoobe ay banaanka u baxaan dagaalna ay la galaan maamulka Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyay waxaa xoogeystay xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo malaaqyada ka soo jeeda gobolka Bay iyo guud ahaan deegaanada koonfur galbeed oo si weyn u dhaliilsan hab maamulka Aadan Madoobe kadib markii uu ku dhawaaqay golaha wasiirada mid ka mid ah malaaqyada ka soo jeeda gobolka Bay oo lagu magacaabo malaaq cadow ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana uu ka mid ahaa malaaqan shakhsiyaadkii foolaadka ama markaasi sida weyn u horboodayay hormuudkana uu ahaa gulufkii meesha looga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ku eedeynayay inta maanta uu ku eedeynayo Sheekh Aadan Madoobe waxa uu maanta sheegay in Aadan Madoobe aan marnaba laga aqbali karin wixii laga diiday Laftagareen dagaalkii Laftagareen la galeenna mar kale diyaar u yihiin inay la galaan cid kasta oo isku dayda inay markaasi dulmiso waa kan malaaqa oo arrimahaasi iyo kuwa kale oo markaasi ka hadlay dhaliilna u jeediyay maamulka Aadan Madoobe cadaalad halka sheegoy qof cadaalad la waay lan goog badan male aan dagaalkiigoona male saxaabada qalsiina male lan ka naftoo le naflama lan la male dagaal wada gorode lan goondiyo male lan idin lan goondiyo male laani beeshiga lan goondiyo male ma sheegane magana gobolka Sheekh Aadan Madoobe in wasiirada hadda burburiya la hadala wasiirada la hadala burburkii Laftagareen haanta mingi kiriyeen haatan dadkii wadaan in taladu si kala kala markaa isku ilaali tashifu kida way arka kida andar garada talada markaan ba buuqtal baradka dawladda hor burburiyeen haatan burburkiis kala wadaan shacabkiisu horta horsheenaya inay isku ilaaliyaan Sheekh Aadan bismillahir rahmaanir أنا ودي المرويل جماعي كناسي لنقاية شركة كشركة ولا شركة ما يكسب فيها فانتو مالك يسوق الله أنا بقتي أرجع أنا نقتي سوق الله فلان كني الله ويعبدك ولا تذكر لي الروجان حتى تذكر لي الفاسودان يلا تصبرين ساي اللي جاي صبرين هم صبران الحمد لله حق
إني والله هذا ما والله هذا يعني مفني وايني إني والله أنا كده من أدرس ورمض ديارنا أنا لانقول يسديدي هذا لانقال كفولي فضو ما دريرس ولا يعطي ودان لما قاعد يقولون ودان ولا ودان تيوري يديدهم حتى من يفوليان فضايا ما ندري دون ما ندري بس كل يومين يردر هذا الظلم هذه بغنا كيس نور يا ولوي ما لنا الله فوي هذه الظلم هذا تدرى هذا ظلمي ملك ديرتي حتى الظلم قالوا والبن بلاون والبلن ده نجلي بلالو يا ظلم قالوا هذه الظلم هذا فوي كم ملك دورنا سيده ما يشيلنا مسؤول سملونا شهادا من شهادني والهلي كلا دل فلان قوني شيء لان له كور مثلا ولا جل هذا مجرى ترى بالنا نيز مدينة لامبر سوير أتوم الجواب ماي شغلي والود شغلي جوجوني مال جوجي كلا السوير ماي الشيء ده كوده هو زيري كم ده كني حكومة مدينة كون حكومة مدينة قدام بيا شيئا وزيري قدام حكومة مروسة كارجاين وزيري أساني خور خلهم نقول ودبكين جيهم حتى ندبكين دبشة ودان شيء هذا ما يشجعنا إن مقاس بارك ثلاثة يتصالد وسلاها تذكر فدار كير كيوين مو والله ما أقول هذا ما أقول هذا دون كيشله قدامي دمنيو هذا ما قدامي ورني داي كي دولم ما أقول هذا دون ما أقول هذا ما لنا ما ملك إن دولم قال جوجي لأن ولا شيء مقاس لأن كان يومله أقول قبل أي هوريك ترجع أي لأنه ولا شيء مقاله ملنا عدالة هالك شيء هو عدالة لواي لأن كوك بدني ملا عند قال كيفون ملا فحبت الله سين ملا لأن كاس النفتول لين نفط ما بلغ ملا دكان هو الجور ده لأن نقول ديوم ملا لأن يدين نقول ديوم ملا لأن بيرسي قبل نقول ديوم ملا ما يشيء كنا ملا أقول بس هذا مدو يعني وزيري هذا بربوري هذا وزيري هذا بربوك لفت كذا نهاية من كذا اليوم حتى أنت بكيا ودان إن ترى وسكا كانت من جاوس خيرالي تشبوه كده وياركه كده عند الجردة فتلا ده ممكن ببوت البرد كده دولي دور بربوريا حتى بربيس كالودان شافي الزهور كده رجعناها إني سكيل عليهم شيئا يا شيئا وزيران بقول ودان إني سكيل على فرلا الساعة قبل دول مليون تموزيري دول مليون سوبي أرجعين حتى البولغان البواي كل شرعيو حتى نكيلي حتى الهوكتلو تنقدر مع درير ما يشغلنا مع ملك شغال مدوم شغلنا إني كنت بسوي الجوجي ظلم الطاف وزيري من ذاتك الظلم اللي فد هذا لله هذا سوكم عليه خليه هل شيء نشان هاس حبنا نقول حد كوي ما ولا نقدر نملون الرجال يوم الرجول لما السيد يسوق ولا قدودن ولا نحلي واي تبغى نعلمه تبغى نداوم تبغى نلاقي ما ملوان مقوم حتى نتكلم كتير ما شايفين إني ما ملوان بربورين ما ملوان وجه سناين فان تبغى يروون وأنا استفيد من هذا لا بيرن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهاجاك haddii aynu halkaasi kaga dhimaano codka malaaqay sidoo kale cabsida markaasi uu ku abuuray maamulka aadan madoobe waxaan dhinaca kale waraysi la yeeshay Cabdi Jamaal oo si dhow ula socday xaladihii ugu dambeeyay ee koonfur galbeed khadka telefoonka ayuu ku jiraa Cabdi Jamaal soo dhawow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida xogaha aynu ku helayno waxay qarka u saaran tahay in mar kale ay wajahdo dagaal xubnihii horey markaasi ugu mideysnaa dagaalkii Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigareed meesha looga saaray oo hadda iyaga dhaxdooda markaasi eedeymo isku jeedinaya xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan koonfur galbeed maxaa ka cusub muxuusa aadan madoobe maamulkiisa oo saameyn ah oo ku yeelan kara malaaqyada maanta ka hadlay gudaha magaalada Baydhabo bulidu aad oo mahadsan tahay sugud markaan uga hadlayno kulamada iyo hadallada isdaba joogga ee odayaashu ka soo baxaya kulamadooda ama hadalladooda waxay u muuqataa inay weli taagan tahay xaaladii cabashada iyo isirtaaga odayaashu ay ku sameynayeen dhacdooyinka maamul ee deegaanka ka dhacaya dad og tahay malaaqa maanta hadlay
waa malaaqii si cad ugu sheegay lafta gareen inaan laga aqbalaynin inuu deegaanka koonfur galbeed oo ku maamulo waxaan la isla ogolayn ama ay dadku raalli ku ahayn. maantana waxaad moodaa mar kale inuu Sheikh Aadan Madoobe runta u sheegayo, weliba isagoo isticmaalaya isla sifihii lagu yaqaanay oo ah inuu ciidankiisa uu soo bandhigay oona u sheegayo inuu diyaar u yahay inuu toos u wajaho xaalad kasta oo arrintaasi kaga soo aadaysa. arrintani waxay lugta ku haysaa arrintii soo xulista xildhibaanada, arrintii iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatadii ka dhacday oo la islahaa waxaa lagu soo xallin doonaa golaha wasiirada ayaa mar kale aad qadka uga baxday, oo odayaasha ayaa sheegay inaan wax tala iyo tusaale ah oo arrintaasi laga siiyey aysan jirin. sidaas daraaddeedna maadaama meesha iyagaba laga saaray, iyaguna aysan marnaba la socon waxa dhacaya, ay suurtagal tahay in xaaladdu ay faraha ka baxdo. marka malaaq wuxuu uga digayaa Sheikh Aadan Madoobe inuusan xaaladda koonfur galbeed uusan faraha ka bixin oo uusan gaarsiin heer aan wax laga qaban karin amaba dadka deegaanka aysan ka tasha karin aayahooda. sidoo kale waxaa jirtay wasiiro iyo mas-uuliyiin hore oo deegaanka xero hore uga soo qabatay, kuwaasoo iyaga laftigooda dareen ka muujiyey sida ay wax u socdaan iyo xaaladaha ka jira deegaanka, oo uu ka mid yahay Walaal Mayow. guud ahaan markaad eegto arrimaha koonfur galbeed weli way cakaran yihiin. saameynta marka ay ku yeelan karta Sheikh Aadan Madoobe waa mid weliba ka adag midii ay ku yeelata lafta gareen, waayo lafta gareen wuxuu ahaa maamul la ogyahay inuu sii socdo, laakiin Sheikh Aadan Madoobe waa maamul cusub oo maanta u baahan inuu deegaanka ka shaqeeyo, shaqo wanaagsan ka qabto, taageero uu ka helo. marka waxaadna moodaa odayaashu inay awoodoodii iyo farsamadoodii hore ugu tijaabiyeen Sheikh Aadan Madoobe, ay mar kale doonayaan inay yani hore ugu tijaabiyeen lafta gareen, inay haddana mar kale doonayaan Sheikh Aadan Madoobe inay wax ku baraan. hadduu wax qaado waayana ay sida muuqataba aad arkayso inay isirtaag samaynayaan. marka in odayaashii weli ay shirayaan oo beelaha odayaasha hormuudku ah weli ay shirayaan ayna diidan yihiin Sheikh Aadan Madoobe waa arrin aad looga cuslaysto. weliba Sheikh Aadan Madoobe weli wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo. waxaa la sheegay inuu shirar xasaasi oo la leeyahay odayaashii. waxaa jirta ay caqabad ku aadan wasiiradii ansixinteeda oo baarlamaankii ayay odayaasha naftirkoodu aad faraha ula galeen. waxaad dareemaysaa marka intaasoo culays oo ku furan, haddana Sheikh Aadan inuusan ahmiyad weyn siin odayaasha. sababtay tahay wuxuu aaminsan yahay in ay arrintani ahayn arrin odayaasha u taalla, laakiin odayaashii waxay ku leeyihiin tilaabo kasta oo koonfur galbeed ka dhacaysa wayna anagu ognahay, waynaan taladeena wax kuleenahay. haddii aanna tala kulayna wixii ka dhaco beri ka maalin ila raashi aan la dhihi karin. waa gartay haddii xubnahan horey lafta gareen ay ula dagaalameen haddana Aadan Madoobe ay u digayaan, haddii sidaa Aadan Madoobe ay ka rabaan ay ka waayaan, suuragal ma tahay in mar kale lafta gareen ay kasoo garab dagaalamaan oo lafta gareen ay la soo saftaan? suurtagal waxay tahay mar walba sida muuqata xataa haddii aysan toos ula safan idinka la dhaho lafta gareen oo aysan lafta gareen inta raadiyaan aysan aadin lafta gareen aysan u tegin, waxaa dhib ugu filan Sheikh Aadan Madoobe isaga aslanba isagoo cusub oo maamul cusub ah inay odayaashii dhaqanku ay kasoo horjeestaan. saad og tahay mawlidow, marka laga hadlayo odayaasha dhaqanku waa laf-dhabarka iyo halbowlaha deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed. cid aysan la shaqayna tallaabo hore uma qaadi karto. marka Sheikh Aadan maadaama siyaasiyiintii koonfur galbeed hadda aysan ishaynin oo mucaaradadiisu ay bannaanka taallo oo mid walba doonayo inuu lugooyo iyo sortaag ay ku sameeyaan howlihii uu deegaanka ka waday, waxa u roon inuu hadda walba haysto marka laga hadlayo dhinaca odayaasha dhaqanka. laakiin sida muuqata hadduusan odayaashiina hayn, siyaasiyiintiina hayn, waqtigii dowladda Soomaaliya ay taageeraysay oo xilligiisii soo qaatay oo dowladdu dee weygiisa kursiga kuma hay karto, oo kursiga inuu wax ku maamulo dowladda kama shaqayn karto, laakiin dowladda kursiga ayay geysay. waxaad moodaa in culays badan uu jiro, oo culayskaas badan uu jirana ay mar kasta curyaamin iyo isurtaag iyo dib u dhac ku yimaada maamulkiisa ay lafdhabar u noqon doonto. waa gartay ugu dambeyn adoo soo koobaya maxaa laga filan karaa koonfur galbeed iyo guud ahaan magaalada Baydhabo iyo cabashada Aadan Madoobe uu kala kulmayo waxgaradka deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya, saameyn noocee ku yeelan kartaa jiritaanka iyo sii socoshada maamulka Aadan Madoobe? waxaa laga filan karaa culays oo soo kordha, waxaa laga filan karaa curyaamin badan oo ku timaada
farsamooyin badan oo Sheekh Aadan Madoobe oo xal uga heli lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay taasi keeni kartaa in ay dadka deegaanka iyo maamulku ay sii kala fogaadaan oo aad u sii kala durgaan markastoo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maamulka ay kala fogaadaanna waa qayb u muuqata inay dib u dhac imaanayo waa qayb u muuqata inay xaaladdu ay faraha ka baxayso oo habkii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa maamulka uusan marna u shaqayn karin saad ogtahay mawlidow haddii ay maanta odayaashii dhaqanku ay ka hadlayaan gudihii magaalada Baydhabo oo sidaas uga cabanayaan oo kuwii waajid iyagana xaaladooda aad ogtahay oo qansax dheera xaaladeedu kacsan tahay oo sidoo kale iyana Buurhakaba ay la mid tahay oo Walaweyn iyo Shabeellaha Hoose cabsi badan ay jirto in maalmaha soo socda iyadana isbedelo weyn ka dhacaan xaaladdu waxay u muuqataa mid u baahan in salmug loo fariisto in odayaasha ugu yaraan haddii maalmaha soo socota uusan xalka odayaasha iyo wada hadalka odayaasha iyo la hadalkooda uusan Sheekh Aadan meel ku xirin walays adag iyo maamulkiisa ku noqon doonta waxayna saameyn doontaa fulinta amarada وحقاقة هذا يوم هالسنة هاي عبد الجمال أيوة هاو نقول بحنا يقولان حالته يقول دبي كونفور قلب الصومالية يسودو كله سامين تمام الكادر مدوبه وكوي لانكرو كبشدة سياسيين تيسودو كله بينها كونفور قلب إمام الكادر مدوبه وشدنيا ودام وحكي سوقنا تبين ذا ندم بايد كودا وندون تاور بحنت المد حكنا وعنكو ولا وذاك الدونا عبسي حوجن وكتاجن دولات كم قالت بينهم يدغدغيا هالكاسي سعونية oo ay wadaan ciidanka lafta gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya warbixintan xigta ayaad ku daawan doontaa wax kasta oo ka soo kordha dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya muuqaalkan ha hilmaamin inaad like gareyso